مدن احمد محمد محمود سلاي مدحونها جمهوريه سوماليلاند انتي انو سو غادين عاصمه هرجيسا وحا او كرمير كو تغي دام كبي خرين كو خنبا وينه او جمهوريه سوماليلاند اسمهيسا اي كااوساي دلكا سو تغي امارات كعربتا isugu madaxweynuhu u kurgalay habsami u socodka biyaxireenkaas oo biyihi roobku buuxiyeen dadka reer Soomaaliland ee deegaanka ku dhaqana ay ka faa'iideysanayaan iyadoo lagaga bixi doono mashruucana biyayarida ka jirta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland khubarada gacanta ku haysa biyaxireenka Xunba Weyne ayaa tafaasiil ka bixiyay halka hawshiisu ay marayso iyo guusha laga gaaray hirgelinta mashruucan mashruucani waa mashruuc uu ugu ballaarnaa marka la yiraahdo dhaqaale ahaan inta ku baxday Jamhuuriyadda Soomaaliland intii imka aynu xurmadeena dib ula soo noqonay waxa kale oo aan tilmaamayaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeeyay marka aniga la igu daro dhowr nin oo walaaladeena suuriyiinta ee Imaaraadka ka yimid mooyaane dhammaan shaqaalaha oo dhan 160 qof bay kor u dhaafeen dhammaan shaqaaluhu Soomaali bay ahaayeen waxa kale oo iyadana xusid mudan dhammaanba alaabta lagu sameeyay mashruucan lagama keenin dibadda heshiiskaas lagu galay ay la galay shirkadda Concert ayaa dhigayay in dhaqaaluhu wadanka galo dhaamkani wuxuu qaban doonaa 1,800,000 oo foosto ayuu markuu buuxa haynaya shuruucan wax environmental disaster oo looga baqayo ama environment-ka inuu wax ka bedelo looga baqan maayo waayo dhuuxi caadigiisa bis isaga soconaya biyuun bayna wax kala hadnay 150 متر بعمق 11 متر فوق الارض 9.5 متر البحيرة عرضه كمان بحدود 20 متر في المنتصف من الأطراف 15 متر وإن شاء الله الخير فيما اختاره الله ومبروك نقول لكم وألف مبروك وإلى مشاريع جديدة إن شاء الله قدوميها الدقمد اللاسكيل مايرك عاصمة هرقيسا برصابك قبل كمرودتشيح أيام مدشا كهاللي أو كورمي مهمة دولي هاي مشروع عني بدأ حويني هلكن لاستيرا الله إلى daayirku wuxuu baxay jiray markuu talaabay madaxweyne waxa halkan horteena ahayd buur buuraha la gudboon oo aad u dheer buurtii ilaahay wuxuu soo diray safiirkeena baashe iyo xukuumadda barakeysan ee hormoodka ka tahay xaqiiqada jirta marka laga hadlo dalka waxa uu hoggaaminaysaa hanaankii wax qabad intaan indhood arkeen waxa uu leenay indhiin uu arkaan madaxweyne farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ku soo kacno dhaamkan oo anfacaya deegaankan dadka ku nool oo dhan waxa ugu badan ee la sameeyo waxa ugu khayr badan ajaka biyo ay cabayaan dadweynuhu ilaahay baa abaalkaaga iyo xasanaadka ka siin doona ummadadii wax wanaagsan baad u qabatay ambaasadorkana waan mahadnaqaynaa runtii wax qabadkaaga ballaaran lama soo koobi karo alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa weeyaan mashaariicda horumarineed ee dalkan ka hirgalay ee aad har iyo habeen aad dadaalkeeda aad ku jirto ayunbay ka mid tahay waxaan u mahadnaqayaa ambaasadorka baasha awil oo runtii dadaal ballaaran ugu jira oo har iyo habeen aan ka seexanin horumarka waddanka oo ay taariikhdu qori doonto wasiirada wasaaradaha maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan xanaanada xoolaha Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukusi ayaa sharaxay waxqabadka xukuumadda talada haysa ee ay ku horumarinayso bulshadeeda ilaahay baa mahadle mar labaadku waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo horumarka uu inagu hoggaaminayo aynu inakuna ku shaqaynayno waxaan kaloo u mahadnaqayaa safiirka inoo jooga Imaaraadka oo runtii intii uu joogay waxyaalo wax ku oolo waxay dowladuhu qabtaan ee ummadaha aynaan inaku itaalka u lahayn inaan ku qabsano inoo soo dhaweeyay oo runtii sameeyay iyo Imaaraadka oo dhan u mahadnaqayaa sida ay inoogu soo jeedaan ee mashaariic waaweyn dowladda Imaaraadku inoola wadaan runtii aad baan u mahadnaqayaa waa taan wax isugu ahayn waatay ka geysteen markii aynu qaxnayna ay dadkeena wada siiyeen inay iqaamada siiyaan oo dejiyaan biyihii idin dhaafi lahaa xalay toole yaraa soo rugmaday sanad bay halka idinku jirayaan idinka cabaya runtii marka la yiraahdo seeraha la xidhaya seeraha waxaa loo xidhayaa ummadda reer guuraag ah waxaa mahadnaqayaa oo hadlaya shimbiraha aynu arkayno ee harada dul duulaya waxaa mahadnaqayaa xayawaankii ka cabay waxaa mahadnaqayaa dhulka biyihii ku nagaadeen waxaa mahadnaqayaa waxa nool oo dhan ee dhulka hoostiisa iyo dhulka dushiisaba jooga maantana alxamdulillaahi rabbil caalamiin waa haradii ugu horreysay waana ta keliya ee dalkuba leeyahay shalay haddii lays haaraamay shalay haddii laysku buuqay shalay haddii qaar aan inta fog arkaynini ay diidaraayeen in meeshan sidan loo qodo oo ay moodayeen
إني مدحونا هي صفيركو بيري لي سمي سنيان ما أنت وقتي وكاسو يجا كعبية مدحويني أحمد محمد سيلايو أيا شرحي فإذا ده مشروع عم بيحرين كحب ويني وقول لي هاي بشدة غير سومالي لان استجو مدحونو حسي سيد الحكومة دي ساعي وقو أنتهاي خرومرنتا كابياش أرميها بشدة فرحد وين بيتي لان مات مشروع دام كحب ويني كاسو فإذا وين ولا قرن كيدتك وآدي آد لوقف عيد الدور إن شاء الله أنك رجينيو إن دلكن يدتكن وآدي آد لوقف عيدان إلهي نبارك يا إلهي مدخل قواه نقول لكم هذه أدب ما سنتي دام بيوت كان لجهير قليل ديجان كحن بويني ومد وح بدن كتر الدورة بهيد بيلا عند سومالن ديجان ده دقيبة كم ده كشرتا حكومة وح بلن قادم مشاريع نو عنو كلا ودل كيسوتا جمارات كعرب توقع أولي بشد الرئيس سومالن يقرن كجمهورية سومالن رضوان عديد إسماعيل أكيد يا عبد الله علي السودي تلفيش كقرن كجمهورية سومالن حن بويني